maamulka gobolka Sool oo Hormuud yahay gudoomiyaha kuxigeenka gobolka Sool ayaa geel magaca u kala wareejiyay laba beerood oo wada deegaanka Dhumay ee degmada Kalabeer ee gobolka Sool. Waxaana ugaashay wax garadka labada beerood isku afkarteen sidii nabadda loo xoojin lahaa, iyagoona halkaasi ku kala gudoontay. Horaantii magtii Allaha u naxariistay marxuun Cabdillaahi Maxamed Buraale waxaan halkaasi ka hadlay cuqaasha labada beerood. Madaxa iyo mid kaleba iyo mid culimaaba 4,100 ku salaamay. Qolada tani geela ay naga qaadatayna inay naga qaataan oo noogu duceeyaan waa ka filaynay iyagana mahadgooniyaanu siin. Qolada hadday yidhaahaan kuwa dambe hanala sugo waayeen haddii kalena gacanta la ii geliyo qarashkeed siina waa bixinaya. Haddii Alla idmo waxaanu ku salaanay 4,100 ku salaamnayaa sidii aanu doonaynay ay noo yeeleen mid gooniyaan iyagana ku salaamay sidaasayno ahaan sageelna Allah barakeey. Waxaanu isugu nimid marxuumkii Cabdillaahi Maxamed Buraale hawshiisii qolo sharaf badan la weeye marnana wax nagama xumaan. Waxaa la keenay geel 4 oo 2 lacag tahay iyo qori yaa la keenay. Waanu qaadanay, waa dareersanay. Sidaasaanu Islaamka iyo tolkaba u sheegaynaa. Bariga aad iyo aad baan dadka jooga u salaamayaa, nabadgelyo la qabaa. Waxaanu sugnay goobta u dambeysay Cabdillaahi Maxamed Buraale xoolihii laga bixinayay ee labada garabisa siinayeen iyadoo maamulku joogo xoolaha jooga maanta waa horeentoodii. Maamulka gobolka Sool oo jiddi badan geliyey oo dadaal badan ku bixiyey hawshan inay suuro gashana mahad labaad baan u celinayaa. Intaasi kadib waxaa hadalka isu daamaray xogayaha gobolka iyo sidoo kale tiri ku xigeenka qaybta gobolka Sool. Waxaanu isugu nimid goobtan Dhumay arrin diyo lagu kala qaadanayo oo ay kala qaadanayaan laba qoys oo ka soo jeeda labada beelood ee Bahra Same iyo Khayr Cabdi. Ninka magta lagu kala qaadanayaa goobtan aanu joogno waxaa la yidhaahdaa Cabdillaahi Maxamed Buraale. Go'aankii dagaaladii shaqaaqooyinka ee labada qoys u dhaxaysay go'aankii kadib baa ninkaasi dhintay oo uu ninku baxay. Kadib waa laga wada hadlay, waa ninkii jajmanka kadib la dilay. Ninkaa labadii qoys way ka wada hadleen. Magta horaanteedii oo ah 4 geela 38 dhogora iyo 2 tuldood oo lacaga baa goobtan hadda si wacan oo sharaf leh loogu kala qaatay oo loogu kala wareegay iyo qorigii iyo gabadhii. Horta halkan waa Dhumay. Waxaanu nimi labada beelood Qayaad iyo Bahar Sami laba qabiil oo kasoo kajeeda in aanu Khayr Cabdi inaanu kala marino 4 halaad iyo qori iyo gabadhi. Halkan waxaa markaa ku sugan 38 dhogora iyo 2 lacaga iyo qorigii. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay ha ku anfaco. Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidii xoolahan loo wareejiyey 38 halaad iyo 2 lacagta iyo qoriga. Waxaan u mahadnaqayaa runtii labada caaqil ee reeraha isku qoyska ah sida uga shaqeeya nabadgelyada, sida uga shaqeeya wanaagga, si ay ehelnimada uga shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dambigoodana la dhaafo. Runtii waa ugu mahadnaqanaa markaas, waan u duceynaa. Maanta waxay jabiyeen gidaar, bay jabiyeen gidaar xun, bay jabiyeen oo laga gudbay kii nabadda loo gudbay maanta. Maanta waxaan leeyahay aad iyo aad bay farxad gelinaysaa, wanaagga leh, farxadda leh, ehelnimada leh, walaalnimada leh. Maanta halka lagu wala sugan yahay waxaan leeyahay labada caaqil. Caaqil maxaa loo yahay baa leeyahay? Caaqil waxaa loo yahay ninka wixii lagu leeyahay iska bixiya, wixii reegsi kaga maqan doora kaasa caaqil. Mawlid Cali, Star TV, Las Anod.